Wareegii koowaad ee wadahadallada Ukraine iyo Ruushka ee lagu gol lahaa in lagu saaf jaro dagaalka u dhexeeya labadan dal ayaa la soo gabagabeeyay, iyadoo aan wax heshiis laga gaarin. Wadahadallada ayaa ka dhacay meel u dhow xuduudda Belarus iyo Ukraine isniintii shalay, iyadoo ciidamada Ruushku ay sii wadeen weerarada ay ku hayeen magaalooyinka Ukraine. Kaaliyaha madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in wadahadallada ay la yeesheen saraakiisha Ukraine uu qaatay 5 saacadood. Vladimir Medensky, oo madax u ahaa wafdiga Ruushka, ayaa sheegay in labada dhinac ay heleen qodobo gaar ah oo mowqifyada guud la saadaalin karo. Wareeg kale oo wadahadal ahna la isku raacay dhinaca Ukraine, la taliyaha sare madaxweynaha ayaa sheegay in wadahadallada diiradda lagu saarayo suurtagalnimada xabad joojin iyo in wareeg labaad uu dhici karo mustaqbalka dhow. Cumar Saadiq, telefishinka CBA.